walaal ku wax sas u weyn imi gaari teeda kala aayada qalad ma lahan anigana qalad ma lihi sababtoo ah labadeena bus kama wax isku dhaceen marka wax walba qadar Allaah ay qornaayeen marka dhibaato kale ma jirto xoga bas ku buuxsanaa marka saaxiibow yartaa isku buuq ma hakeenay xoga fimilka way guri aad deganaa lacagtii ugu leeyahay marka waxba gacanta kuma heelin sidaas darteed isku buuxsanaa marka aayada qalad kuma la wax meesh ka dhacay marka wasii tagaa saaxiib si salaama saaxiib dhimala wax walba la xan laal laakiin ninka ka warhay dibaato ma labo lacagta kirada ka dibray hoola markaaga ma imow ma sita waxa ma sameyn kara marka iiraan noqo ay ay waxa ma hadda igu qasbisi ma ska qaadana ma sameeyaa marka maalinka idin wacna way iga si tagaa. أبا واحد من الدحسين كرمياء لكن أبيك أدو من الحذة جهي قوري وحس إغمو أقلانا أنا جامعة يسعتو أدليس جامعة مكيين ماتو أدوه قورة وباهنا من قصة الله رمادو لكن هذا أدي إغو أدكتها هاي كورن هذا اسم يرسنو مركي جامعة كو دماتن ميركين أبا بلك دينو سيكولا تتا ديار وواي ده بلانو أنا أدب سورو أكانا قف كلمو قد باي hadda jaamacadna ma sanay gurkeen waa cadeeneena labadeena toos oo aqal galeen anagu faraxsan marka waa ku baray igoo galo maay imran aniga ma dhasay waadagta ma sameen karo labadaasna hay ku leeymaan ah ya qay dhageyso aniga igum kalsoonin miya waaye jacaylka kulwada rufeeg miya macna eel aan kalsooni lehen abaa wuxuu taraa malahan isaga haddii uu kalsooneen wajigi waa ka duurinaa imran kuguma kalsoon aniga kuma dhihin laakiin meherkan kalsoonida kuma degdegi karo ina ifan isku dayna kharash loo soo koriya ahay fiir nolosheeda wallahi billahi kuma cidlaanayo hadda ka cabsaneysina ku ceebeenaan waa balantaasina ku ceebeenayni sidaas rafta u ilaalinaana aqan please you kalsoono marka okay hadda kuma xaqto asmeenina laakiin waxir iyo ogolaa ku soo fikiro ana ku soo wacay wixii oo jawaab ah kulli wixii hata dhibaato ma lahan adiga ku sugaa malinta si gaar ah ku sii salaama marka bye bye.